dad wax kama galabsanin miskiin irdiisa fadhiina saan loogu yima ala shan kun loo dilo xuquuqdo ma qabto maana ma hayday walaalkay si wax u rabtaa iraade marba banana ka tagay afar maalmood oo kale waa ka tagayaan laakiin tan haddarta shan tan kun isii ana waxaan wax la iga rawaa ana ma lihi waa murna afan ku murna waa soo boodan kan waa fadhi markii hore waa soo booda haddu soo booda inta iga qabta labadeen waa sareergeyne qoriga markii garkiisa inta ugu jiray labadan is xarbeen qoriga xabada ka dhaca 10kii bishan ayay ahayd markii askari ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka xamar oo degmada xamarweyne ee gobolka banaadir si naxariis darro ah ugu dilay allaha u naxariistay marxuum abubakar maxamed nuraani oo aan ka ahaa degmada xamarweyne isla markaana uu ganacsi aad u yar ku lahaa xaafad ka tirsan degmada xamarweyne ee gobolka banaadir hase yeeshee askariga ayaa ninkan u dilay lacag dhan 5000 oo shilinka Soomaaliga kadib markii ay isku maandhaafeen halkaasii balse ciidamada amaanka ayaa ku guuleystay in dabayaaqadii toddobaadkan ay gacanta ku dhigaan ninka dilka ku eedeysnaa ee ka tirsanaa ciidamada dawladda intaa kadib maxkamadda ciidamada qalabka sidee ee Soomaaliya ayaa maanta oo axada waxay xukun dil toogasho ah ku riday askarigii ninka shacabka ahaa ku dilay degmada xamarweyne ee gobolka banaadir taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed oo soo bandhigay askarigan dilka geystay ayaa isla maalintaa sheegay in uu si ku talagal ah uu askariga u dilay marxuumka isla markaana uu isku dayay in uu cadaaladda ka baxsado balse ay ku guuleysteen in ay gacanta ku soo dhigaan ninkan oo laay lacagta anaka ku siiyeen dadka jidka maraayeen ay dhahayaan anaka ku siiyeen lacagta iska dhaaf ninkan falaak qaad oo diiday ninkan haday dan wax kasta aan afari ka buuxu laay dadka dhan waa wada buri ninkan si bareeri harantii ugu luftay xabadna uu ka dawgami intay ka gashay intay soo baxday cadaaladda kadi kadiri idinkeed intaala cadaaladda kadi dalbareena anaga alaabta oo yar yar oo ku misleeda ya sidii toonaha oo kale biskudka camal ya ishe malabka yar yar waxyaalaha adiga $2 $1 nus dollar oo la gado ganacsigan maba ahaa ganacsi laga ogaa oo diiwaan gashan maba ahaynba That is why shanta kun waxaan dhigi karnaa waxay ahayd wax isaga gooni u ah qofku rabana uu ka qaado qofku baalkana uu ka qaado marxuumkana wax sharci ku ah aysan ba ahaynba awalba oo laga wada qaadi jiray dhamaan qof walba oo uu arko haday 2 shukulaato meel ku gadeeyso inuu ka qaadayo marxuum Aabarimo wuxuu ahaa nin muwaadin Soomaaliyeed oo muxuu ahaa degmadii uu ku dhashay degnaa si amni ah oo amaana ugu ganacsanay amnigaasi amaankaas waxay ku timid mudan gudoomiye ciidamada qalabka sida ee mujaahidiinta ah oo muxuu ahaa difaaciyada jira iyo kuwa xamarka howlgalaba dhiiga ay u daadinayaan oo argagixisada ay ka difaacayeen iyaga dhimanayay macnaha suu isaga u badbaado u noolaado mudan gudoomiye eedaysanaha ayaa u yimid goobtiisu ugu yimid wuxuu ku qasbay lacag shilin Soomaaliya oo 5000 sida aan warqadda ku soo gudbinay ku cadahay marxuumku waxa uu ka ganacsanayay waxay ahayd waxaan $20 xitaa dhaminba si gardara oo cad ayuu u dilay naftii la ilaaliyay oo argagixisadii laga ilaaliyay ayuu isaga si gardara ah u dilay oo cad wada tashiga garsoorayaasha kadib markay arkeen qiraalka eedaysanaha oo ahaa in uu dilay marxuumka markay dhageysteen maraga uu cadeeyay in eedaysanaha uu si bareer ah u dilay marxuumka una dilay dood ka bilaabatay lacag uu rabay in uu ka qaado eedaysanaha ee marxuumka markay ay aragtay dambi muujinta ah warqadda cadeynta dhimashada marxuumka qoriga AK-47 oo noociisu yahay Cali Shucaac oo dilka lagu geystay waxaa maxkamadda u caddaatay in eedaysanay Qaasim Ducaale Cabdi uu si bareer ah u dilay marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuraani Aabarimo waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumka maxkamadda ayaana ka soo saari doonto sida ugu dhaqsiyaha badan xukun jideeyaha la xiriira kiiskan iyo habraacidiisa wabillaahi tawfiiq maxkamaddoonu xirantahay inta badan magaalada muqdisho ee caasimada dalka waxaa ka dhacay dilal qorsheysan hase yeeshee dadka qaar ayaa u aaneenaya dilalka ugu badan in ay geystaan askarta ka tirsan dawladda ka gadaal markii dadka shacabka ahi ay ismaandhaafaan si naxariis darro ah ay rasaas ugu ganaan
تاسينا أي كنتو إن دادكا أي سمعنا دراءه وقود إنتان قعنتا عيدا مدى الدولادة.